مدحت ميدو غيرو بوكو كل من مجالات براس ليس يدلك بولتشمكا وحا يسكر عن هنا يهوصو لحظة ودي دلك الروشكا إيا مدحوين فلادمير بوتين وحي كدن بي مركي عيد مدى واغنر جروب كايسكو ديانين افكن بيان دلكا حوغيا هرما دبادة ميدو غيرو بجوسف برال وحا وشاقين وامسين يحي إنانو وحا وغودة لحين هاتن مدحوين ها دلك الروشكا فلادمير بوتين ونا يهي شخصي كرسي اسكفر ليا اوكيليا برساء واميرتي ساني تيرين عيدو هو قانسطا shaqaaqadii ka dhacday dalka ruushka ayaa laga shakisan yahay ilaa ay haatan cid ka dambeysay waxa jira wali dadyo iyagu aaminsan inay tahay arrintan midee reer galbeedku ka dambeeyeen balse dawladaha midowga yurub waxay sheegeen inaana iyagu shaqo ku lahayn arrintaasuna ay ahayd miday dadka ruushka iskoodu abaabuleen kadib markii ay ka daaleen sida ay hadalka u dhigeen maamulka xun ee madaxweyne Vladimir Putin dawladaha midowga yurub iyo kuwa kale ee gaashaan buurta NATO iyo gabi ahaanba reer galbeedka ayaynu ognahay inay u yaqaanaan dawladda walba ruushka ka dhalatay inay tahay mid qalabsan maadaama ay dawladdaas waligeed baahayd mid ku haysata ka talinta adduunka balse madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku taagan yahay go'aankii hore uu qaatay oo ahaa inuu cafiyo ciidamadii Wagnerka afinta ayuu ku macneeyay inay tahay dadaalkii hore uu muujiyay inuu la dagaalamayo dawladda ruushka ninkii iska lahaa ciidamadaas waxa uu masaafuriyay dalka kanadariska yihiin ee Belarus Vladimir Putin ayaa ugu mahadceliyay ciidamada kala duwan ee dalka Ruushka sida ay dalka Ruushka ugu badbaadiyeen inuu galo dagaal sokeeye. Putin marraba kuma eedeyn dawladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa ka dambeeyay isku dayga inqilaab. Balse madaxweynaha dalka kanadariska yihiin saaxiibka dhowna yihiin ee Belarus, Alexander Lukashenko waxa uu si rasmi ah u sheegay in dawladaha reer galbeedka ay ka dambeeyeen isku dayga Afganbi. Xilowlaha la saraakiisha ugu sarreysa dalkiisa waxa uu sheegay in dawladaha reer galbeedka ay hadii goraala caado ka dhigteen inay daandaansadaan dalalka Ruushka iyo Belarus waxa uu sheegay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalkiisa in hadii dawladda Ruushku meesha ay ka baxdo Belarusna ay sidaa ku luntay waxa uu sheegay in cadeyn ugu filan tahay in reer galbeedku ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday dalka Ruushka dhibaatada ay ka wadaan soodimaha Belarus la wadaagto dalalka reer galbeedka waxa uu sheegay ciidamada dalka Belarus ee ilaaliya soodimuhu inay hadii goraala sheegaan inay isku dayayaan dalalka reer galbeedka ee soodimaha la wadaagaan inay dhibaateeyaan dalka si joogto ah ayuu sheegay inay daroomo iyo diyaarado waxba saaso ugu soo diraan dalkiisa waxa uu sheegay saraakiisha ugu sarreeya ciidamadiisa in looga baahan yahay inay heegan buuxa ku jiraan xilli walbana dawladaha reer galbeedka ay soo weerari karaan dalalka Ruushka iyo Belarus waxaana ognahay dawladda Poland inay ku sugan yihiin dadyo badan oo u dhashay dalka Belarus oo haatan midowga Yurub ku hawlan yahay inuu qubeyo weerarana ay ka fuliyaan gudaha dalkooda xukunka ka tuuraan madaxweyne Lukashenko oo isagu dalka Belarus ka arriminayay wixii ka dambeeyay 1994kii waa ninka midowga Yurub ee reer galbeedka looga yaqaan inuu yahay kaligii taliyihi ugu dambeeyay qaarada Yurub inkastoo madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko reer galbeedka ku eedeeyay in ay ugu ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday gudaha dalka Ruushka haddana madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu dalkiisa iyo dalalka gaashaan buurta NATO ka fogeeyay inay ku lug lahaayeen waxa uu sheegay arrintaas uu inay ahayd mid ay fuliyeen dadka Ruushka ah go'aankeedana ay lahaayeen dad Ruusha oo iyagu ka biyadiiday nidaamka qalabsan ee madaxweyne Vladimir Putin waa sidoo hadalka u dhigaya balse dadyo badan oo khubaro ah waxay aaminsan yihiin dawladaha reer galbeedka inay si kalaba ugu lug lahaayeen shaqaaqadii dalka ka dhacday chancellorka dalka Jarmalka Olaf Scholz oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu haba yaraatay waxa wada lahayn xilligan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin hadalkan ayaa waxa uu yahay mid daba socda xogeyaha arrimaha dibadda ee midowga Yurub oo isaguna hadal noocaas oo kale ka sheegay magaalada Brussels Olaf Scholz waxa uu sheegay inaanu garanayn xilliga madaxweyne Vladimir Putin xukunkiisu dhamaanayo balse waxa uu sheegay inay jirto saasaan weyn oo muujinaysa arrinta waxa uu sheegay dawladuhu markay baaba'ayaan in lagu yaqaano dhibaatooyin gudaha oo ka dhaca dadyo badan oo dalka baaba ayaa u dhashay inay ka hor yimaadaan dawladda xilliga ka arriminaysa dalka baaba ee raba hadii goorana waxa uu sheegay dawladdaas inay noqoto mid macaan gaga hadalada noocan ayaa waxa ay ku reer galbeedku ay ka sameen yihiin kuna durayaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin balse xogeyaha guud ee gaashaan buurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu sheegay inay arrintaasu degdeg tahay welina aan la kala hubin karin Vladimir Putin awoodiisu inay tahay sideedii iyo inay hoos u dhacday isku soo wada duub wada wadayaal waxaan aaminsanahay shaqsi ahaan dawladaha reer galbeedka shaqaaqada ka dhacday dalka Ruushka si ay si kalaba inay ugu lug lahaayeen anke hadii aanay ku lug lahayn waa mid ay dan weyn ugu jirto iyaga.
adiga maxay kula tahay daawada fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab komenti iyo mahadsanid. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad noo layk garayso inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.